أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة الله والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، جيغو تاريخ دلباتن يوليتب اللي شوال سنتك كن أفر بقول iyo afartan oo isla markaasna waafaqsan labaatan iyo sagaalka bilo lihaad lama kun intum iyo sagaalka ah taariikhda miilaadiga maba meelonka bilaabana xadiidkii lihaad ee kitaabka arbaciin nawawi liimaam nawawi raximahu llahu tacaala. Qaala imaam nawawi raximahu llahu tacaala an abi cabdullah annumcaan bin bashiir radia allahu tacaala canhumaa قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمة ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. إخواني في الله، حديث كان إمام النووي رحمه الله تعالى هننكره كتاب كيس أربعين النووي لإمام النووي رحمه الله تعالى aba wariyahay saxaabiga jaliilka ah la erow numcaan binu bashiir oo isla markaasna kunyadiis ata abi cabdullah wiil cabdullah la erow uu soo dhalay yaa meenaha koofirtis la ka dhekay. An abi cabdullah cabdullah aabihiis mayba la ku wariyey numcaan binu bashiir na la erow radiallahu tacaala canhumaa uu sii aaw kisba numcaan binu bashiir alla karaan noqdaa. قال ما رأي سمعت مبكو ديغي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي نبت قلي إن هريس كوركس هاتو يقول أصو إراها كو ديغي إن الحلال حلال ولإله حلالتي بيّن إسكو إذين وإن الحرام ولاغي إلهي حرام تمايين بيّن إسكو إذين وبينهما لمذيوب حلال إي حرام تبا mayba aan dhexeeya umuurun waxyaabo oo mushtabihaatun xaaragna agnag xalaalna agnag laa yaclamuhunna aan ogaado korna kahiirun in badan oo minannaasi dadka intii ilaahay subxaanahu watacaala oo cilmo ansiyey la ogaado koranoo aqoonto diineed oo ilaahay subxaanahu watacaalanka deeqinkahayna dadka intii oo badanba ma ogaado koran mushtabihaadkaas oo xaaranta iyo xalaalo bagnag. Faman qofkii ittaga shubahaati ku dhoorsudo isku ilaaliyo ku tabo inaan dhowaan waxyaabaha xaaranta iyo xalaalo bagnag faqad run ahaantii istabra amayba nadiifiyey oo dhooray ilaaliyey lidiinihi diintisna ilaali wacirdihi sharaftiisna ilaali wacirdihi maylan lajeeda waxyaabaha qofka marka usu suubi ehelkiis iyo faca facban la aayow waxyaabahaas oo ceebta unku kooyi doonto oo mustaqbaliyan ceebtaas oo haddii usu ku dhagaago ama dadki oo ka aragan waxyaabaha ka ceebayaan oo usu eraayan meenaha facka facbanlanku hangi hanga laka aragay ma suubii jiri oo markaasna guurna meenaha walna may ku guursado walna ma usun dadma ku guursado meelna dadma la fadheeda markii dadka waxyaabahaas oo kale iyo usu suubi waxyaabaa usu ka aayeen amay leeray cirdiga leeray mar rasuulka salallahu calayhi wasalam eray faman ittaqa shubahaad lankii ku dhoorsido ama ku dheerado inan dhowaan waxyaabaha xalaalo iyo xaarantaba an dhexeeyo ama la kacaalow xalaal waana la kacaalow xaaraan oo nas qur-aan ah iyo xadiisba nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam unku sheegnaba shubahaadkaas faqad istabra amayba beri weelay ama ilaaliyey nadiifiyey isku ilaamina xaaran iyo xalaalba ku xaaranba ku dhooray lidiinihi diintiis iyo wacirodihi sharaftiisba. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka meeray waman waqaca lankii ka dhiyo suubi fara lagala fi shubahaati waxyaabaha xaaranta iyo xalaalaba shabahayanoon ag
waqac mayba ku dhiyay fil xaraami xaaranga ku dhiyay ninkaas. Laakiin shubahaadkaas xalaal maadaama isku cadda xaaramtana isku cadda, welibi ilaahay subxaanahu watacaala dadkan xalaaltay oo lan cadeeyana iyana isku cadda waa didye dheer iyo ato la dareemayo inti xalaal iyo ato waxyaabaha xaaramtana iyona isku idiinba nasa sheegi, qur-aana sheegi, axaadiisna maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegi. Laakiin waxyaaba qur-aan aan sheegna xalaalnimadiina lan sheegna xaaragnimadiina lan sheegna, laakiin dadka intiyo badan ogaado korno. Laakiin markii la fiiri xalaalna agnagyin xaaragna agnagyin. Marka nabiga salallahu calayhi wasalaam bale faman qofkii ittaqa shubahaat ku dhoor sidoo isku ilaali waxyaaba xalaalle iyo xaaranta bashabahayana agnag faqad istabraa maba nadiifiyey lidiinihi diintiisa nadiifi oo diintiisa meena xumaato iyo dhaqankiisa meba ku dhoori xumaato iyo cirlihi sharaftiisba. Waman qofkii waqac ka dhii fi shubahaati waxyaabaha meena xalaalle iyo xaaranta magnag waqac meba ka dhii qofkaas fil xaraami xaaranga ka dhii. Yaana qofkii shubahaad suubi waxyaaba xaaran ama xalaal agnag lankii suubi ama aama ama laka araga kaannamaa waqaa fi lxaraam lankaas meba la tooya sidii xaaran lanka dhii oo kale. Shubahaadka marka meelu meba ka dareem ane intii nabiga salallahu calayhi wasalam ku tiri intii xaaram iyi. Shubahaadkana waxyaabaha ku koobi doonan gidaal ka sheegi doona insha allah. Nabiga salallahu calayhi wasalam mere faman ittaqaa lankii ku dhoorsida ashubahaati waxyaabaha xalaale iyo xaaranta magnag faqad istabraa meba nadiifiyey lidiinihi diintiis wa cirlihi iyo sharaftiisba. Waman waqaca lankay ka dhii fi shubahaad waxyaaba xaaraanta iyo xalaalo bangnag waqaca meba ka dhii fi lxaraami xaaraanga ka dhii ka raa'i sidii gowsaarka oo kale waay lanka shubahaadka ka daba wareegsadood aragd oo waxyaabaa xaaraanta iyo xalaalo shabahayan ama agnag oo shaqsiga muslimku ogaado korna ilaa haddii aqoon iyo cilmi diineed uusan la yimaane ka raaci meba la tooya sidii irinjerka ama loojerka ama gaaljerka yar aaka daajisdaayo xoolajay xowla lximaa suuhun jarjarshe meel suuhun oh meel suuhun eh jarjarshe xoolo ka daajisdaay meel ubur eh oo suuhun dhow suuhuntaasna meenaha lanku talagalay intii xoolaba lanka daajisan. Yuushiku meba an dhowya shaqsigaas suuhuntaas jarjarshe wal ku daajisdaw meba an dhowya laku yaabe ay yarta intuusa daaga fiihi suuhuntaas oo laku reebi. Yaani beertun meba lan dhekay suuhunga lan dheki dhinigan uburkan daaga leeri dhinigas i uburki suuhunta le surinaay loodanta lehan ku reebay irinkanta lehan ku reebay ama geelkanta lehan ku reebay meba la ku yaabe irinkii iyo loodi ama geelkii ama gaaligii meelas anti halmar goosada laku yaaba leebay. Lankun oo shubahaadka marka waxyaaba xaaranta iyo xalaalaban dhow ama xaaran la kaalow ama xalaalba la kaalow nas quraan aan ka ororne ayad qur-aanna aan sheegna axaadiis nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam aan sheegna usoo kadab wareegdow maba lukyaaba maalin maalmaha ka mid ah intii isku kadhiyo lukyaaba marle xaaran goosad ya lukyaaba ka raaci sidii gowsaarka amal yar aaka daajiyaaba xoolajay xowla lximaa suuhunta yaani jarjarsha ka daajisadow. Yuushiku lankaas meba an dhowya ay yartaca intuusa daaga fiihi meeli laku reebi ila bani aadanka maba jeeliyin waxyaabaha laku reebi la isku jeeliyin. Alaa hooyaa yar rasuulka sala allahu calayhi wasalam wa ina likulli malakin ximaa. Alaa horta maba lakijeeda kelimatu tanbiih waay lanka maba laku buraarujey hundhoo fiida waay marka arhooy hundho fiida hunduruu haytaana hilimo ka jartaana hooy hundho fiida huwudun adduunya haasow yabeengaa hoos hiraabaneed ii hoos galbaaneed leyu haluul adu ku moodaso hankanagadaan waa war hooy hundho fiida la kajeeda. Wa ina likulli malakin boqor walba ama madwiine kasta meba leeyaa ximaa usuuna suuhunga amtaala madwiine iyo shacabjay dhatiyo maamul ama xeer shal ilaaliya antaal oo lahanku gudbi korna madwiinagaas meenaa suuhunti usa dhakaday shacabkaasna iyona suuhunga antaal meenaa umuuro ama waxyaaba oo kala hagow oo shacabkana xadyahan gudbi korna madwiinagana xadyahan gudbi korna iyo dhiy marka. Wa ina likulli malakin boqor walba meba leeyaa ximaa
suuhungalay alaa hooyaay war hundhofeeda hilimo ka jartaana hunduru haytaana hoy hobogantiin hoy hundhofeeda hobudun adduunya xaasow jabeenga hoos heraabaneed ii hoos galbaaneed leyo haluul ada ku moodaso xanka nagadaan wa alaa hooyaay war hundhofeeda wa ina ximallaah ilaahay suuhuntisna maxaarimahu waxyaabihii usu xarami waay oo qur-aanka ka sheegay axaadiista nabi maxamedna calayhi salaatu wasalaam eedii eedan eed idaayeen oo rasuulka salallahu calayhi wasalam eri walaahum xaaramu ilaahay xaramtami aynanayn dhowaanay qur-aankana ka tilmaamay ilaahay subxaanahu watacaala oo uuse eri waxyaabahan aynanayn dhowaanay suuhunti ilaahay subxaanahu watacaala dhekday usiyo odoommadiisan dhahaytana waxyaabaha maxaarimtu waay oo ilaahay subxaanahu watacaala xarami alaa hooyaay wa ina ximallaah ilaahay subxaanahu watacaala suuhuntiisna maxaarimahu xaaramtu waxyaabaha ilaahay subxaanahu watacaala odoommadiisu ka xarantamay way alaa hooyaay handhofeeda hilimi ka jartaana hunduro haytaana hoboogantiin war hooy handhofeeda hubudun adduunya xaasow iyo beenga hoos hiraabaneed ii hoos galbaanaad leyo haluul ada ku moodaaso dib hanku nagadaan waay wa ina fil jasadi jirka bani aadinkana mudqatan mayba ka jarte gabal hilib jirka bani aadinna mayba ka dhex jire gabal hilib ari rasuulka salallahu calayhi wasalam idaa salaxad gabalkaas hilib haddii wanaagsanaado hagaaga salaxal jasadu kullu jirka bani aadinkana isku hagaage lanka dhanba hagaage haddii gabalkaas hilib la nadiif naqdo oo wanaagsanaado oo hagaaga wa idaa fasada haddii usu fasahadan fasadal jasadu kullu jirka bani aadinka dhan fasahade alaa hooyaay war hilimo ka jartaana hunduru haytaana hoboogantiin hooy hundhofeeda hubudun adduunya xaasow iyo beenga hoos hiraabaneed ii hoos galbaaneed leyo haluul ada ku moodaaso xanka nagadaan waa war hooy hundhofeeda alaa wahiya alqalb hilibkaas oo jirka bani aadinka jar haddii hagaago jirka dhan hagaago haddii fasaado jirka dhan fasaadowna qalbiga bani aadinku waay ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisna meenba ka erayn fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu latii fi suduur qofka bani aadinka hindhoma beelow haddii hindhooluhu la eralanka hal meelood leli ka fiiriya meele laka fiiriya maba qalbaga qalbaga haddii bani aadinka ka dhimado hindhoolo ka nagada hindhoogan oo jidkiisu isku fiiriya walba mantaraayan sida ilaahay subxaanahu watacaala inaan tilmaamo alaa wahiya alqalb qalbiga bani aadinku waay riwaahu albukhaari wa muslim xadiidka meenba wariyey imaamu albukhaari muslimna wariyeen mar lamada kana waa xadiidka matnigiis an abi cabdullah cabdullahi awja meenba laku wariyey an numcaan binu bashiir nalerow radia allahu tacaala anhuma alla kraaru noqdaa asii awjayb qaala meeray numcaan binu bashiir samictu meba ku dheegay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii ilaahay nabadgeliye iyo naxariista rabbi subxaanahu watacaala korkiis haato yaquul uu soo araa ku dheegay inal xalaala xalaala bayanun jidyo toosnya isku eda wa inal xaraama xaaramtana bayanun jidyo toosnya isku eda wa baynahumaa laakiin maybaan dhexeeya umuuran dhahayd waxyaabaan dhaheeyeen xaaranti iyo xalaala mushtabihaatun marna xalaal adaka alaas marna xaaran adka alaas xaaranna andhowto xaaranna andhowto ilaa shaqsiga oo meenaha oo cilmijaynin lahayna ma ogaado kor ilaa meel la ogaado karo qofkii ilaahay subxaanahu watacaala nasku qur-aanka baaray axaadiista nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam safayla aanka dheerade lay ogaado koray rasuulka salallahu calayhi wasalam laa yaclamuhunna ma ogaado kor kahiirun in badan oo min annaasi dadku kumida faman ittaqa shubahaad waxyaabaha xaraala ii xaaranta ba undhowlanka isku ilaaliyo bannaanku ku mara faqad istabraa mayba beri weelay oo nadiifiyey lidiinihi diintiis wa cirdihi iyo sharaftiis wa man qofki laakiin waqac ka dhiya fil shubahaad waxyaabaha xalaala iyo xaaranta ba undhow waqac mayba ka dhiya lankaas fil xaraami xaaranga ku dhiya lanka shubahaadka dabwareegda oo aad aragto lan xaaran aan ee nagday marka waay ka raaci mayba la to-aya lankaas ka raaci gowsaarkii erin jirka ama loo jirta ama gaal jarka iyo lamid ay yar aako daajisda hoolaja ama erinja ama gaalkiis ama loodiis xowla lxima meel soohun ah yarjarya ku daajisday hoolajay yuushiku maba laku yaabe ay yarta afiihi suuhuntaas iyo wali markaas laku reebi beertaas ah diirnay leeri intii halmar goosdo ama lunkusiibo laku yaabo marka alaa hooyaay war hundhofeeda hilimadana ku kaxa wa ina likulli malakin
بغر والب أما مدوينكس وصونا ما بقى يعلى إن جيدنا حما يعني سوهنا اللي يصون أو شعب كيسان كجدو بكرن مدوينا قصر وصدقني أما ميلو صدقني من تعال مارك شعب كعادي أم هم مارك كران أسكرا أنصرن ورديا للي مارك وصونا شعب كنا يون حدود اللي مدوينا جن حدود اللي منا حر يو قانون كل هجوا اللي ألا وإن حما الله إلهي يقضامي دسنا خير إيو قانون شل هجوا جرمارك وإن حما الله إلهي أسونا منا سوهنتيس وأن تعلم قضامي دسي وصلاتيو محارمه وحيابه إلهي كحرم واي ألا هو ياي ورهن في ذا هي لماذا كوكها وإن في الجسد جركبنا أدين كما بكجرة مضغة يعني قبل كيرو هيدب وحال مرلي أفكار قال ذكرت وإن إذا سلحت هدي هجاكت معناها قبل كسهيب هدي هجاكت أما النظيف نقدا سلح الجسد كله جركبنا أدين كهجاجه وإذا فسدت هدي فسدون قبل كسهيب فسد الجسد كله جركبنا أدين كنا دمانتس إذا فسد ألا هو ياي ورهن له في ذا هلمي كجرت أنا هلمي دون أدوني كوكها وهي القلب هلب كاس جيرك بن آدم كجر حد يوسف هجا جو جيرك دن هجا جو حد يوسف فساد جيرك دن فسادون القلب قلبك بن آدم كواي رواه البخاري إمام البخاري ومسلم يوريان إخواني في الله مبحكو قواني حضالك مركة مشبهات كان وحيابها ونرمغ صلى الله عليه وسلم حارمتنا أنك حلالنا أنك ميل لجيد waa haya farabadan jira marka oo shakhsiga muslimka uu soo ogaado kor ma ba kamid ah oo dadka geega hadii la sheegana oo iyo nas iyo daliil hadii aad in ka sheegna mu ko qaado ka araayaan oo nasna quraanna sheeg nas oo xadiis rasuulka sallallahu alayhi wasallam in sheeg laakin shakhsiga caalimka ah oo muuminka ah oo ma aanay markaas diinta ilaahay subhana wa taala macnashi ogaadi ma ba ku qaadayn nas guud oo ilaahay subhana wa taala uu sheegay iyo nas gaar oo rasuulkuna sallallahu alayhi wa sallam ka bayaanay ilaahay subhana wa taala meere wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith ilaahay ma baan halaaltay dadka waxyaabaha wan wanaagsan oo dhan waxyaabaha xun xun oo la quruunsadaan ilaahay subhana wa taala odoomadis ka xarantimay ma ba kamid sigaarka ma ba kamid tubaakada ma ba kamid jaadka iyo waxyaabahaas oo nas oo quraan aan sheegno markii laan ku soo fiiriyoon ka aalo intii halaal ayin haddii soo fiiriyoon ka aalo intii xaran ayin markuu shubahaada leeyahay mark waxyaabaha adoo hadalkii isku badina ikhwani fillah ma ba ku ogaado korta sheegan intuu xalaal ay hadii meena dibkis iyo dheeftis isku mid naqdan sidii sheekh fiiriyas ko dibkis iyo dheeftis hadii isku mid naqdan xaranga naqdeen lama hadii dheeftis meena dheeftis yaraato dibkisna yaraada meena dheeftisna yarto dibkisna yariya isku mid naqdeen meena dibkis iyo dheeftis isku mid naqdeen markaasna xaranga naqdeen may kale ka fiiriyas haddii nafta iyo maalka iyo bulshadaba dhibaato injeesidaw meena markaasna xaranga naqde shubahaada naqde nasba in haloy ama nas ay waayo ama naba sheegoy ama naba ay sheegnay meela ka fiiriyase nafta dhibaato injeesidey maalka dhibaato injeesidey bulshada dhibaato injeesidey sidid had sheegan hada sheegnay tubaakada ijaadka iyo sigaarka dhamaantiyoba may buwaye shay oo nafta iyo maalka iyo bulshada kalba dhibaato injeesidey marka intaas ka kooban assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahu aalam.